soo mareen dalka gaar ahaan gobollada bari iyadoo laga wada dhirigsan yahay xaaladda guud ee abaaraha iyo waxyeelladeeda ee waxaan jeclahay inaan idin dul maro hawshii gurmada madaxweynuhu gaadhsiiyey dadkii uu u tegey ee leel darnaa abaaraha welina haysato abaartu ilaahay ha inaga soo jeediyey socdaalka madaxweynaha ujeeddadiisa ugu weyna ahaayeen inuu la soo qaybsado dadka tabaalaysan dareenkooda iyo xaaladda adag ee ay ku sugan yihiin iyo inuu indhihiisa ku arko dhibaatada dhacday iyo inuu gaadhsiiyo wixii taakulo ahaa ee qaranku isu geeyey hadday yihiin golayaal xukuumad ganacsato iyo dadweynaha caamka ahba una muujiya dadka muwaadiniinta ah in qarankoodu dhinac taagan yahay xaalad kasta oo ay ku sugan yihiinba waxa ku soo dhammaaday socdaalkaasi sidii loo qorsheeyey muddadii hawsha gurmad ku socday waxaa dhulkii waftigu madaxweynuhu maray iyo deegaanadii kale ee la xidhiidha la gaadhsiiyey taakulo ka kooban sida soo socota waxaa taakulo la gaadhsiiyey 230,500 oo qoys waxaa cunno ka kooban bariis sonkor daqiiq iyo saliid la gaadhsiiyey lacagta ku baxday ahayd 1,462,500 oo dollar biyo ka kooban 1,950 booyadood iyadana waxaa ku baxday lacag dhan 362,000 oo dollar 4 baabuur oo ama gaadhi oo nafaqo siday buskud iyo timir caano maraaci iyo kalluun iyadana waxaa ku baxay lacag dhan 66,000 oo dollar 409 bundadood oo isugu jiray dhar koodhadh jaakido iyo dharka caadiga ee kale ka kooban iyadana waxaa ku baxday oo ay hawshaas bixiyeen 409 bundadood xisbiga dhalinyarada xisbiga kulmiya iyadana waxaa ku baxday lacag dhan 540,000 oo dollar 1,000 buste oo cusub lacag waxaa ku baxday iyaduna oo dadkii loo qaybiyey soo guuraag ahaa ee dhaxanta iyo howluhu ay ahayeen lacag 11,000 oo dollar 408 load oo ah baabuurta shambooga loo yaqaano oo ay dadka degan galbeedka jamhuuriyadda Somaliland ay usoo ugu deeqeen walaalahooda bariga degan oo bilaash ahaa oo ay ahaayeen balkii iyagu soo gurteen ay dhigteen iyo aanu aada iyo aada uga mahadnaqayno waxaa iyadana ku baxday lacag rarid ah oo dhan 40,000 oo dollar wasiirka maaliyadda jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsom Cabdi Aadan oo waftiga naga sii horreysay muddo gurmadkana mar hore gashay gobollada oo dhanna inta badan maxaan ku dhahdaa ay martay iyadana waxay raashin iyo biyo wax isugu jira lacag baa ku baxday dhan 414,000 oo dollar lacagta halkaas ku baxday waxa weeye oo waa 2,100,000 oo dollar waxa weeye waa bil gudaheed lacagta halkaas gurmadka caynkaas ee ballaadhani maxaan ku dhahdaa hawsha maxaan ku dhahdaa ku baxday waana waa markii saddexaad wejigii saddexaad ee maxaan ku dhahdaa 2,000,000 iyo 900,000 ee dollar ay gaadheen walaalaheena abaaraha waxaa ka horreeyay 2 jeer oo hore oo ay idiin faahfaahin doonaan guddida abaaruhu haddii la yidhaaho mustaqbalka anigu qaybtaan ka hadlayaan waxa weeye waa safarkii madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaa maxaan ku dhahdaa 2,000,000 iyo badhka
waxaa kale oo intii hawlgalay ama laga hawlgelaya oo la kicinaya waxa weeye waxa la wixii ceel maxaan ku dhahdaa ay dayactir u baahan sida ceelasha ay ka mid yihiin kalbare ceegaag qoridheere bohol burco baran iyo hadaaftu waxaa kale oo muddo gaaban ka howlgalay saa ka warqabtaan ceel cusub oo riiga oo coodan le oo ahayd meeshii laysugu tegay dadka majoritigoodu ay maxaan ku dhahday isugu yimaadeen maantana laga cabiyo waxaanu isha ku haynaa ceelka cali ciise iyo ceelka bledhiig si deg dega iyo ceelka xaaxi si ay maxaan ku dhahdaa iyaguna ay u dhammaadaan oo maxaan ku dhahdaa ay hawshoodu ay u dhammaato oo intuba ay marayaan meel wanaagsan waqtigan xaadirka ayaa maxaan ku dhahdaa ay aynu ku jirno qorshuhuna wuxuu yahay waxaa kale oo saad ka waraysaan iyaduna dhammaaday ceelkii ceelxume oo laga cabo iyo ceelka gambare oo isna maxaan ku dhahdaa laga cabo marka qorshuhu wuxuu yahay in wax alla wixii ceel dayactir u baahan si deg dega loo kiciyo waxaa kale uu qorshuhu yahay waxa alla wixii riiga garaynu hayno aynu ceela lagu dhisi karo in maxaan ku dhahdaa ee lagu dhiso waxaa qorshaysan ilaa 15 ceel oo kale ayaa qorshihiisu yahay in la dhiso sida ugu dhaqsaha badan oo hawshoodii lagu jiraa oo si deg dega maxaan ku dhahdaa iyadana maxaan ku dhahdaa hawshaasu aa u dhan tahay wuxuu ahaa safar runtii aad iyo aada u dheer safar wuxuu ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu arkay dareemay la qaybsaday wax alla wixii dadkaasu ay qabeen waxaanu aragnay safarkaas faamiliyo qaar hooyo ilmaheedii dhabarka ku sida waxaanu aragnay faamiliyo laba jirkii iyo saddex jirkii iyo afar jirkii ay jidka taagan yihiin oo ay haraad ay u taagan yihiin oo maxaan ku dhahdaa ay aanu gaariga waxaanu ku sidaynay biyo aanu siinaynay dabadeedaanu lahayn meel ha loo qodo si biyo maxaan ku dhahdaa ay loogu shubo dadkaas qaybta ugu weyn ee dhibaatada ugu weyn ee dadka haysa waxa weeye baahi xoogaa jirta xagga cuntada oo ballaadhan laba hawlood baa isu galay waa biyola-aan iyo waxaa isu galay xoolahoodii oon iyagana maanta aan cid iibsanayn muddana aan maxaan ku dhahdaa la iibsanayn waxaa intaas berber socotay oo meel walba aad ku arkayseen ama indhihiina aa ku aragteen qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dadkaas maanta yacni dhibaataysan ee daryeelka u baahan ee tabaalaysan in maxaan ku yidhaahdaa ay haddana si farxad leh oo iimaankoodu buuxo oo qalbigoodu buuxo ay maxaan ku dhahdaa ay wafdiga madaxweynaha ay usoo dhoweynayeen waxaa la yaab lahaa iyadoo aan wax alla waxay haysa aanay jirin ama wax alla wax ay biyo hadday tahay iyo hadday cunno haystaba ayaa haddana hooyadu ku odhanaysay alxamdulillah ilaahay baanu taagana ilaahay baa waxaanu ka baryaynaa inuu raxmadii noo furo ilaahay baanu ka baryaynaa inuu madar khayr qabaa dhulka maxaan ku dhahaa dhulka noogu shubo ilaahay wuu naga aqbalay duco badan baa jamhuuriyadda Soomaaliland ka dhacday wafdiga madaxweynaha iyo wafdigiisa la socday waxay ku tukadeen magaalada Ceeragaabo dalka oo dhanna waa laga tukaday in badan baana la tukaday hooyooyinka iyo waalidiinta iyo caruurta ilaahay baryayna waxaa hubaalay in madarkii uu bilaabmay oo meelo badan uu ka daayay laakiin waxaa dhaba oo jirta inay meelo fara badan abaartii ay xoog weli tahay xoolihiina ay daciif yihiin maxaan ku dhahdaa ay dhul badanna aanu ka diyay ilaahay waxaan ka baryayna inuu abaartii naga soo jabiyo oo maxaan ku dhahdaa uu inaga soo dhameeyo hawshaas abaaraha uu inaga soo maxaan ku dhahdaa dhameeyo waxaan haddaan halkaa intaa waftiga kaga baxo waxaa jirtay oo iyadana markaanu burcan imi waftiga madaxweynuhu burcan yimi waanu kala dambeynay aniga iyo qaarka iyo madaxweynaha uu naga soo horeeyey markay burcan yimaadeen waxaa jirtay
shir ula galay reeraha jamhuuriyadda Soomaaliland reero ka mid ah madaxweynuhu shir annagu xeer gaabaanu joognay aniga iyo dhowr wasiir oo kale iyo guddoomiyaha xisbiga kulmiye marka shirkaasu dhacay musharaxa madaxweynaha Muuse Biixe Cabdi wasiirka madaxtooyada aniga iyo dhowr qof oo kale waxaanu ku sugnayn oo aanu ku hadhnay magaalada ceer gaabo annagoo howlo gaara u hadhnay waxaa dhacday dabadeedna in shir uu madaxweynuhu qorshaysnaa la galay reer jamhuuriyadda Soomaaliland reer ka mid ah xisbiga wadani iyagoo fara badan oo aada iyo aada u fara badan ayay ka hadleen shirkaas iyagoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku duraya hadallo badan oo aan munaasib ahayna oo aan madaxweynahana u qalmin qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland u qalmin ay halkaas ka yidhaahdeen horta marka ugu horreysa ragga hadlaya qabiil baa lagu soo xulay lagu soo xulay xisbiga wadani ilaa 89 nin bay ahaayeenoo haddaad u fiirsataan nin waliba ragga jawaabayay xitaa siduu u jawaabayay qabiil bay ku xulnaa ayay ku xulnaayeen nin qabiil astaanta qarankana waxaa uu ahaa waad ka warhaysaan ama xisbiyada ama maxaan ku dhahdaaye hay-adaha dawliga ah ama systemiska jira waxaa gogoldhigu ah cid walba waxay leedahay cid u hadasha ee laisma dhex yaaco wax qabaayila doorta wax laguma soo xulo lama yidhaahdo 8 qof oo kala qabiilkii u jawaabay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel taas waxay ku tusaysaa ayaan darada xisbiga wadani iyo kalsooni la-aanta uu ku fadhiyo waxaa taariikhda inoo ah ilaa jamhuuriyadda Soomaaliland maalintii lasoo galay ilaa maanta reeraha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha way la kulmaan madaxweynayaasha horena way la kulmi jireen ilaa cabdiraxmaan axmed cali ilaa naxariistii janaasi iyo ilaa naxariistii janaasi iyo maxamed xaaji ibraahin cigaal ilaa daahir riyaale oo kuwii la fadhiyey ee reeraha u keeni jiray oo horkici jiray ay maanta halkaa ka qaylinayaan oo ay la yaaban yihiin warma waxaan idhi maumulba yaa ilow shay dhowe shalay wixii uu hebel sameynayay inuu cid kale reer alla reerkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maxaan ku dhahdaay uu yidhaahdo waa kula kulmayaana idinkuna waa ka warhaysaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wuu ka warhay waxaa kale oo jirta reer waliba xaq buu leeyahay cid alla cid ay doonayaan inay taageeraan waxaa qaylada ka keenay ay meel walba uga qayliyeen ay soo daba kaceen 8 wax kale maaha kuleylkii qaadan kari laayihi ummaddii jamhuuriyadda Soomaaliland oo xisbilxaakimka uu musharaxa ka yahay mujaahid Muuse Biixe Cabdi kusii qulqulaya ayay arkeen maaha mid madaxweyne siilaanyo iyo wasiiradu ay dadka keenayaan dadku da iyagaa rabo oo arka xisbiga yuhuuntoodu ku jirto iyo masiirkooda iyo talada dalka kay ku jirto dee tartanna waa lagu jiraa tartan baa lagu jiraayo annagu waxaanu taaganahay halkii ahayd berigii dagaalku socday Itoobiya iyo dhowr iyo lixdankii war qorigaana ku fuutay qorigaana ku codee bay ahayd maanta waxaanu leenahay war gacantaana waa lagu fuuteynayaayo hawsha qaranku waa loo gurmanaya laakiin reeraha iyo doorashadiina sideediiba u dhacaysa reerka jamhuuriyadda Soomaaliland ilaa madaxweyne waanu ku doonayna waanu ku imanaynaayo xisbiga kulmi aanu la soo gelaynaana de waanu soo dhoweynayna iyagana waxaa looga fadhiyaa inay dadka kasbadaane inay ku caayaan oo ay aflagaadeeyaan ama reerkii hawsha qabtay ama madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee dabalka maanta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhammi uu hadhsanayo inay ku caayaan dadku iyagaa xor iyagaa xaq u leh cid alle meesha masiirkooda geenayaan iyagaa xaq u leh ama qayb iyagoo dhan ha noqdaan sidii reerkii halkaa isugu yimi
أفر يلا باتك عقل بده ماين اللي حد يحل دبانة دور ترى ده ماين هل دور كي ريركو أو دما هذا ريجا حقوله حد ريركو كده نبي هنا ريجا حقوله ترتنكا يد ولد الوحن وقالني أيام حنك ولا ضاي فريا إن عدو ولا بمشي دون سنة كشو مكوا حلاه صاحب هذا ذو قدرية أبتيجي وشو هاي ما يسعد سلو هو أبتي بولا ما قرأت مركانو ده أبتيجي هذا يسوي كل شو هاي أولي بدي أشيء يا مو حانجرين اللي هي العطاني مرشق لك صار صار كور هايسان ورا نقول إرجال بدي شو أنا جي مصبي عبدي يو يا محمود حاش عبدي يا ركلا فرباني إرجال بدي أنا واحد على قرن الله تذكر أمد ما بين بيوش يعني هذا ما قرن صار لو يجي ميشن شوقني مستس ذا يكن غطيه وحوي نندع قاضي حن بعسكي أنا وإرجال بدي شوقي شركة صوحة لو حب عيب ولا ما شفته واحد لو هو محمد هذا دلكن حاجة كذي حاجة سيدي سيستم كذي يصير لو بده شقين كذي واحد هين وديار هذا أو كذي ما شلو مركب واحد لا يبتدي يصير سلوب واحد كلا نقول شو أبي أنت ما شلي واحد عدينا ياونو دركت إن أنا نلعب رجال بتشوفي أرها رجع كلا كهض لي يوم من مدة جمهورية الصومالي يوم أحمد محمد محمد سيلانيو و ودلكن بربريني أما وقيم الدل ده ماستر يجينا محله تلقوا أكيد الجنيدين محل كراعي مياسي ليلسان تذكر أول حمل سانة قرن كجمهورية الصومالي لان والدلكي وجا الحويني كجمهورية الصومالي لانه هرا تاهر يالك هين الحوين قرن بوها وحيو قبل كري وقبت لكن لما يسكو تلقوا ميل بوشو سوال لا وحك على بدو وريدات وريدات ده إيه بعد نفسي سنين ما أنت قرن كتش موريد سوال وقرن بلادن أنت أحمد محمد مسيلين كذي وحاول دليله أنت إن هالك ما أنت شو كتور به أنت يا أنت كتش موريد سوال لا دكان أردن ما أنت وحي ديوان قلت قرن كتش موريد سوال لا كده عادي ميلاني دولة كتش موريد سوال لا ولقيت كذي حدوم باني قاعدين أو البوغيس باني قاعدين وحي تلح باني قاعدين وقروا ودشيدة ميلا قروا شحظة وقروا ودشيدة ورياضة هذا ما مغزان سومالي لاني شحظة وقروا ودول سارين بديو وانجلين تجبوري دي سومالي لاكنا ترنك كارين دبين ويل دبين ويل وحدك قال حيا ولا إيه ريا داس أي محمد هذا يكره بحيل ورما أنا وارني مساعدين بالجيزي هذا ما كره زين ورما ما تيجي موريد سومال لان تضحان يد تلاهم بلا عرنتها بس السيد صاحب كي حبر شو شيء يا مالتي داري على استوي بلا عرنت وحن ليه ما تيجي بلا عرنت ما أنت سديتهم كل دة كبدان قياس تيده ما هو ابن ولي وأنت موريد السومال لأن كعدين كريم بعضين دونا درجة كهول قلبي ما كمدها فج الشركة أربوجيس في ديبان كمدها أنا جاي وزير كبد حتويد محمد حاشا عبدي يا علي سعيد ريجر ما تحنو سنة يبي لها عافية and يباشا علي شاما سيركي بيه يحل لبانا دي سلام على كوري يو يندين دين لسعودي أنا وذي سعودي ورنك انتو قمدي كمريد السومال لاني سيسور تاقو سوو حسب قران شاقان ايا ورانا ايا لحسن نوض تضبس نوض كهر كدواد ماركي حسب اذبو كتاقي الدالكا حكم كالقلو ريقي أيه جمهورية الصومال لان قبل عليه تضيع ضغطهان توني نهبين شري وانين ومد عقل جودي مسكح له ده نكون عياري وحنو قبلنا ما أنت هنا قبل عارن تاعي ما أنت هنا كضبط عارن تاعي ما أنت هنا دم يستر ودوده
ayaa noqon oo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu maanta ishaysto. Maanta khaatumaa la shirkeedii bilaabmaya oo meel wanaagsan maray. War wuxuu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo fishinkiisu ama qorshaha uu dalkan ugu talagalay uu yahay waa mid ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhammi ay ku boogaadinayso oo ay ku hambalyeynayso oo ay leedahay meel kasta aynu maraynay ay lahaayeen madaxweyne ilaahay cimrigaa kuu dheereeyo. isagoo sidaasa waa madaxweynaha qura ee ummaddiisu marba baanu markaanu ceergaabiyo maraynay waxaanu yacni waanu yaabnay. walba dadkii dhintay baa soo baxay ummadaha saa meesha maraya ee madaxweynaha doonaya inay taabtaan uma salaamaan. ha wadani ma dadka maacaad bay indhaha ka saarayaan macadceedaasa sacabka la saara. xisbi aan kalsooni qabin, xisbi aan dad haysan, xisbi ayuunbaa ka sheega kalsoonidii ka luntay madaxweynahana isku qaadaya waxa jira ee xaqaaqiga maxaa ku dhahay run ka sheegayna been ka sheegay. waxaanu leenahay hawlahaas aanu ku jirnay madaxweynuhu ku jiray hawlo gurmad bay ahaayeen oo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland loogu talagalay. hawlo waxay ahaayeen ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhamme ay soo dhaweysay. waxaan leenahay abaarihii way socdaan, kuwa doonaya inay dhoobada isku qasaan oo ay usha ku dhuftaan oo deedna usha dhoobadaa wixii ka duulduulay madaxweynaha wax kaga dhacaan. waxaan leenahay ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland ha dhegaysanin. Siilaanyo waa mujaahidkii qarankan usoo dagaalamay ee ugu cimriga dheeraa berigii maxaan ku lahaa dalkan xornimadiisa. waa madaxweynaha maanta Soomaaliland oo dhamme habsanayso ee nin waliba uu qabay inuu yahay nin isku toleeya ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaystirkeeda iyo wanaageeda iyo maxaan ku dhahdaa nidaamkeeda. qodobka kale aan raacinaya waxa weeye halkan waxaa ka tegay maareeyii ku-xigeenkii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xamar buu galay. aniga uu ila soo hadlay maalintuu dhoofiyey wuxuu yihi wasiir waxaan doonayaa fasax xaggaa u socotaa baan ku yidhi oo waraaqda sidii caadada ahayd rasmiga ahayd waraaqdee soo qoro ii kaal may wallaahi wuxuu yidhi waxaan joogaa airbootkaba imikoo waxaan israacaynaa ilmigeela arab dadna aroos baan ku socdaa jabuuti oo intaad maqnaanaysaa da waxaan maqnaanayaa dhowr cisho waaye haddaad dhowr cisho maqnaanaysoo airbootkiina taagantahay aroosna ku socoto dabe lahay kusoo nabad celiyo ayaanu ku ahaa aad ma fahmaysa war hadduu isaga yahay iyo hadduu nin kale yahayba waxaan u haynaa nin isagoo xilka qaranka u haya inuu khaayimal wadan yahay oo soomaaliyeed nin dalkiisii khiyaamaya ayaanu aragnaa. nin shaqo tegay un baanu aragnaa dee sidii kuwii hore u joogay qaar kaloo soo reer Soomaaliland haddee jooga xamar. dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo garwadeenka ka yahay mana ay diraan xog haye, shuqulna kuma leh. laakiin siyaasadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ah inaanay xornimada jamhuuriyadda Soomaaliland waxba ka duwanayn hadday 100 sannadood qaadanaysa buu yihi Siilaanyo wax laga noqonaya maaha. ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland ay wada qabto siyaasadda cad ee aan gabashada lahayn waa ta soo celisay Maxamuud Cabdillaahi Jaamac Sifir, waa ta soo celisay Cumar Yuusuf, waa ta soo celisay saaxiibkeen Professor Axmed Ismaaciil Samatar saaxiibkay, waa ta soo celisay Mujaahid Ismaaciil Buubaa oo maanta wadaniya siyaasadda soo celisay waa ta Axmed Maxamed Siilaanyo weeye. maaha mid wadani, maaha mid min kalena, waxa weeye Axmed Maxamed Siilaanyo halka uu ka taagan yahay arrinta xamar Soomaaliyana wuu ogtay, adduunkuna wuu ogyahay, Soomaalilandna way ogyihiin inaanay cidna aanay u daba fulisanin. ninka isagoo xil haya dalkan ka tegayna waxaan u aragnaa nin khaayin wadan
inuu yahay soomaad garan waa shaksi gaara oo isagoo arrintaa goostay waxaanu la qabno haddaan wasiirkiisii ahayna ma jirto hadduu madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland hadalkeeda bada isla markiiba lacagtiisii waa la gooyaye mushaharkiisii soo garan mayse hangaraaracna adeer laguma dhutiyad waxa weeye hangaraaro laguma dhutiyo qaranka jamhuuriyadda soomaaliland sida aana ugu dhutin ama wax ugu noqon kuwii hore ee maanta jooga xamar ayaanay maanta kuwa maanta tegay waxba ugu noqonay marka waxaan leeyahay waa hadalkii aan leeyahay uuno waa nin daad qaaday xunbayoski siyaasadda caynkaas ee ummadda lagu hagayo ama loo sheegayo ee aan waxba ka jirin aan sal iyo raadka lahayn kulmiye iyo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland iyo xukuumaddiisa waxba yeeli mayso cidda ay yeelaysaan waxa weeye waa wadani waayo wax ka jiraan jirin dadku caqli bay leeyihiin maskax bay leeyihiin way og yihiin inaanu siilaanyo iyo xukuumaddiisu aana wax wax noocaas oo kale aana ku kici karan marka waxaan leeyahay war saaxiibada wadaniga cid walba masiirkeeda iyo danaheeda ka tashanaysaa waa ti caadada ahayd ee weligeed iyo alleha dhaqankeeda jirto cid waliba ay ogeed madaxweynuhu inay reer walba maxaan kuraha la shiraan qabyaaladdu marka wax lagu xumaynayaaba de xun tahay marka dadku ay dantooda iyo aayahooda iyo ay ka tashanayaan oo qarankii jamhuuriyadda soomaaliland bay reeruu ka kooban yahay ma fahanta waraada reerahaasu hadday dhahaan xisbi baanu gelaynaa saddex xisbi baanu kala nahay waa haddaan reer hebel nahay waxaanu haddaan cuqaasha caynkaasa nahay waxaanu goosanay iyo inta caynkaasa macnaheedu maaha reerka oo dhan ba halkaa ku wada dhan laakiin waxa weeye meeqaamkii reerka iyo miidii reerka ayaa ku dhantay halkaa waxba ha waalwaalanin oo marba meel ha isku qaadin aan waxba idin ogol tartan baa lagu jiraa siyaasadeed tartankaa siyaasadeedna jamhuuriyadda soomaaliland oo dhan buu ka dhacay reer waliba iyagaa ogaanaya haddii cida qabyaalad ka hadlayso xisbiga wadani waa nimanka yidhi musharaxoodii madaxweyne ku-xigeenka axmed maxamed muumin saab oo ahaa wejiga xisbiga wadani waa nin laagaaba bay yidhahdeen oo food laga heli maayo iyagaa yidhi ee haw cudaynina golahii dhexe hasha intay wax qaniinta haddana cabaadama maqasha axmed muumin saad waraysta taariikhda may dhicin waa iyala madaxweyne ku-xigeenka ama madaxweynaha laandheere ee soomaaliland qabsaday waryaade horta xagu jiraadee miyaan ogeen ummaddu inay nin doorata iyo shaksi iyo ta wuxuu cidda qofkuu yahay marreednimaa wax lagu doortaa daadeer laguma doorto kuwa muuse biixi cabdile waanu kugu soo waanu kugu footeynayna adeesku reer ma aha ha may fahmaysaa laakiin haddii cidda qabyaalad ka hadlaysa iyagaa gaadhi tii ugu xumayd tan waa wada tashi iyo xisbi baan kusoo biirayaa waa nimanka yidhi hebel waryaal ka footeeya cod yar bu reer cod yar buu ka dhashay maalintuu arki doonaa marka codeeyaan buu garan doona ayay garan doonaa wadani waxaan kaga baxaya walaalada waxaan leeyahay laysma gaadhinay xamila tartan baa lagu jiraa xamila baan leeyahay siyaasaddu laysma amaahiyo cidana waxba isma siiso nin walaba wuxuu kasbado ayuunbuu helayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.